وتعالي هي رومينتي ذو قاضتها فرت الصندوق كديب قبل هذا قرشنا يو وحاز برنامج الدكتور كاز برنامج وعيرا وزارة وقتي على كنا كل جيل صح عارف كنا كل جيل الله مدة أخرت السنة كبعدي وحد على مركل أرنت على ما أنها سمع لدا وحنا قتي مش كذو ذو أيسوي نوفافر برحب شو كنت سمع لدا ما دام أنا قنيان وكم يدا ووقتي كده را مدكت نرشاكم ذو بي أرنت وربحنا لما بقال كنت أود وحنا كل ساعات لنا أرنت حيس على الأمانها الصومالية شيء كذا الأمانها الصومالية دا يوحى سوون وسوجي تجدد كا كدي مركو راس كود رعي دور مع الموت كهر هذا بقى تاني وحى هاي دري سو سعوتي مدك السمان نفرت الصندود أو سنة كلا بكون أفر يلا بتر نقطي عمر هذا دي هني محمد صديق وحى وتعال كود يس على مشروع الهيد أمين تيو هو الرئيس أو بلامتي سنة كي كنت قال بقول يا فري سديتن كي مركز هو يكوب اللمان إن سكور سدان ونقضان قويس كوليسن وكدي كي ينعو غيا رحمة دا تعايل كا لكن رجدا سيوحي بربورتك دي مركو على فوق لكي ولبدو دباي النقضان لبو قويس وكلا دوان تاني نوحا هيد عقبض وينو كلكي سي تاسيو يقدم بين قبلين إنو رجدو سي انتاسي كسو لماتو وحي نولا دوني دا مر أمبا ليس أركي قبل لغمك عابا فرحيا أي walaalihiin ninka ayaa dul ku yaala Yurub waxay ku soo aragtay dhawaan gabadhii ay walaalkeed jacaylka u dhaxyalay sanadihii fuga laakiin nasiib wanaag waxay ka shaqeysay inay xiriirso ay balis xaal wareystaan waxayna nambarkii ka soo qortay Hanid isbareedin iyo wareysiyo dhaadheer oo lagu kala qaatay waayaha dunida badweynta ay galeen iswaagoogii kadib waxay ku heshiyeen inay dib u riimayaan riyadii ay ku baaqatay sanadaha fuga waxayna nolol iyo qoys ku midoobeen waqtigan haatada joogo taasi oo ugu dambeyn ay ku aqalgalan maalmihii la soo dhaafay dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London waxana arooskooda ka qayb galay dad tira badan oo riyaaqay rajada runta noqotay ku dhawaad nus qarni kadib hani waxay arooskooda ka qaaday hees tareen xanuun kulul taasi oo kaga warramayso iswaagoodii calaf markaan isku yeelan weynay kala ciloon ee calool xumaaday labadii andigood israacay aadilkii isku soo celi shirkada qoyskan ee Soomaalida ayaa waxa noqotay mid si aad ah ula dhacay dadku waxaana muuqatay erayada heesii ahayd hadii samir wax lagu helo ama jacaylku sahay yahay adigaan ku sugayo sida sabir dhalaano nafta kugu sabayee hasiidayni wacadke dad badan oo Soomaali ayaa waxa qaar ku soo jeediyeen in buug lagu qoro ama sal lagu sameeyo film maadaama ay tahay arrin xiiseed leh daawade sida kula muuqataa adiga sheekadan dhaxmartay lamaanaha Soomaaliyeed ee ugu dambeeyay riyadoodu qaadatay أفرتان سندوز كدب. gabadhan aad arki kartaan ee nafbaxa ah saddex maalin ayay saarantahay gaarigan ambalaasta ah waxayna u dhalatay beesha shiiqal dadkeedii ayaana la laayahay gabdho ka soo qaaday wado ay gabadhan ku dhacday xilli ay nafbax ahaydne waxa ay waayeen wax ay isbitaal ku geeyaan ilaa iyo saddex isbitaal ayaa saaka la geeyay mid walibana waxa uu sheegay in uusan qolka emergency-ga uusan geeyaynin hadii aan loo hormarinaynin lacagta ilaah baan kugu dhaarshay daawade hadaafin qofkan maskiinka ah ee aan kula kulmay mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee Muqdisho waxaan ka codsanayaa Ilaahay dirtiis inaad muuqaalkan u sheer gareyso oo aad u faafiso maadaama laga yaabo in sheerta muuqaalkan aad saarto inay gabadhan nolosheeda bedesho oo xaaladeeda caafimaad la tacaalo magaceeda waxaa la iigu koobay Caaisho waa mid ka mid ah gabdhaha dhalinta yar saddex maalin ayay kooma ku jirtaa labadii maalin ee u dambeysana gaarigan ambalaasta ah ayaa hadba wadooyinka Muqdisho loogu wareejinayay maadaama la waayay gabadhan cid sheegata dadkeedii ayaana ilaa iyo haatan la la'yahay dhowr isbitaal ayaa la geeyay balse isbitaal kasta waxa uu sheegay in uusan xaaladeeda waxba ka qabanaynin ilaa iyo la helayo qof saxiixa isla markaana lacagta ka shuba bal hooyadan oo ah hooyo Soomaaliyeed oo gabadhan gacanta ku haysa ha inoo sharaxda xaaladda gabadhan ay ku sugan tahay oo ah mid halis ah oo quus ah isla markaasna aad arki karto.